madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shir jira aad ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowra. madaxweynaha ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan dhanka amniga. dabcan waxaan qiyaasi karaa muhiimadda ugu koowaad ee siyaasadda dowladdan waxay ahayd mar walba arrimaha amniga. haddii aan marka amniga wax ka sheego, amnigu meel fiican ayuu marayaa. dhinaca horumarka arrimaha amniga ku saabsani dadka waa wada taabteen, way arkayaan wax badanaa noo dhiman weli oo howlo ah oo ku saabsan horumarinta amniga, laakiin amniga meel badanaa laga qabtay. soomaaliya maanta ilaahay mahadii, dagaaladii sokeey way ka dhammaadeen oo maanta reer soomaaliyeed oo reer kale ku sii duulayo oo sidii la aqoon jiray ah ma jiro. amni darrada ay fowdada iyo nidaam la-aantu keentay inta badan way dhammaatay oo maanta muxuu ahaa waxyaabihii jiri jiro dhan ma jiraan. madaxweyne xasan sheekh ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo maalmihii dambe la hadal hayay oo ah isku shaandheyn lagu samaynayo golaha wasiirada. kashafal la samaynaya ahay ma jiro, shalayna kabinetka dhexdiisa ayaan ka iriyo u sheegay shalan la kulmay markii labaad xukuumaddan sidii loo soo dhisan markii labaad shalay la kulmay waa u sheegay. rashafal ma jiro, laakiin wasiirkii shaqadiisa qabsan waayo waa la diraa, meesha waa laga wareejinaa. wasiir kaloo shaqadiisa qabsan karo oo muwaadin oo soomaali ah la keena, wasiir dowlihii shaqadiisa qabsan waayo waa la diraa, wasiir ku-xigeenkii shaqadiisa qabsan waayo waa la diraa. laakiin xukuumad la kala bedelaya iyo xukuumad la burburinaya iyo wax la diraya midna ma jiraan. madaxweynaha ayaa sidoo kale shirkiisa jaraad ku soo hadal qaaday arrimaha maamul goboleedyada dalka ka jiraya kuwa iminka la dhisayo. maamulada kumeelgaarka dalka waa ka samaysmeen, way ka hana qaadeen, kuwo kale hadday socdaan ay samaysmayaan, kuwo kale waa la bilaabayaa, dhowaanna dalku maamuladaas uu yeelanaya. maamuladii samaysmay kuwii hore weli waa sii dhismayaan oo ma dhammaystirmin, waa socdaan. dadka soomaaliyeed waxaan rabaa aan usoo jeedinaya ku badan xitaa hal mid, adduunyada maanta ma aha, haddii maanta wax qaldan ay yimaadeen berri way saxmayaan. wax inaan boqolkiiba boqol wax saxa inaan ha helno iyo inaan meesha aan joogno waxbaa u dhexeeya, wax dhashay oo korayaa u dhexeeya. maamaadii berri dhaweyta aan iriyaan rabaa markale inaan ku ciyo ahayd, wiil aan dhalanin ma dhaamiyo. wiilku waa inuu dhashaa oo koraa oo xoogaystaa oo kabacdi u dhaamiyaa. maamul samaynta socotaa waa sidaas. war maamulada aan jirsiino kadibna aan korino kadibna hana anfaceeno wixii aan rabnay hanoo qabteen. ugu dambeyntii ayuu madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha dalka. waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo arrimaha dhaqaalaha, suuqa iyo nolosha dadka cidhiidhi waa ka jiraa, waa run. asbaabta uga jiraan rabaa marka dadka soomaaliyeed maanta inaan la wadaago. asbaabta suuqa laga dareemayaa waxay tahay, dabcan annaga dhaqaalaheenna waa la garan karaa meesha uu joogo, dowladda miisaaniyad xadidan leedahay, adduunyada dagaalada sokeeya dalal ka soo baxa oo dhan miisaaniyadooda waa la kabaa. dalalaa jooga maanta dagaaladii sokeeya mar hore ka dhammaadeen, nabad ah, deggan, haddana weli miisaaniyadooda la kabayo. annaga soomaaliya kab miisaaniyadeed ma helo. dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan dowladdani waxay ku jirtaa kista yarta ayaga ay bixiyaan. miisaaniyad kabkeeda ma helno. waxaanan u heli weyne waxay tahay asbaab badan oo caalami ah oo jirto, dagaalo kalaa jiro, khalalaaso dhaqaale caalamka ku jiro, waxyaabo badanaa jiro. dowladda soomaaliya kab miisaaniyadeed oo xadidan ayay hadda heshaa, oo ah ku xadidan in laga bixiyo mushaaraadka shaqaalaha qaybo ka mid ah, mushaaraadka shaqaalaha qaybo ka mid ah. baarlamaanka mushaarkiisa in la bixiyo lama ogola, ciidamada mushaarkooda inta badan dowladda soomaaliya bixisa.